السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوديش قيمة أبدا كنو سودو هذا برامج كيني عيارها شيكوين كو قدن بي إسبورس كا أيان نكو مقلي دونتان وراركا أبديد كا عيارها لغا هذا الهايو ترون أسفير كا هذا الهين إسبورس كو واوين كل مدى الله عياري دونا عاوة إلا إقلابتا أيان إيجي دونا فضلا دي أتوع سطا جنوال كنو سبسكراب غري لايك شير كومنت كمان برنامجكم هاي سنتهين سيدي وناكو لهان أدمر البو نونو سعطان إنو فيرون ورك حساسيقا يا أهم مانشستر يونايتد مامول كودا إلغار وحي كوهايان تضواد كاني إن إركتن هاك إيجو آن إيكا غاران صوتو أهم مانشستر يونايتد بنيقو دو تنك غرون كا آد بي قولي دي تاعت نكاني معاني إنك تنهاك مرك لو إيجو تنهاك نكالسوني أيو اسكو قوا مو إيكا بنين لعيرين هاي مركات أركي شركي جنا إتسيدو وقوانا أيو أما وريسي مركو سينا دادك سوحفيين تاعه مركا مامولك مانشستر يونايتد كلونك أحد أيينا نكاني إلغار كوهين دونان تضوات كان وين وين إن بورتو أو نكاني أو كوهر كوفي أو حتى وكبد بهذه إنه قول درة كل عضو نكي تنهاج أها مرك ما ملك مانشستر يونايتد كلهم كاستون فيلا بريت اللعيار دونان لمن ويوضع دعوان دونان نكا نواق خيمين دونان هرتا أنيجا إن مانشستر يونايتد ومعارض واسكنه هني لكن مانشستر يونايتد هدي تنهاج برونايان labadan toddobaad fasax la aadi doona ay ku burin doonaan labadan toddobaad fasax lagu aaday hadii ay buru waayeen Manchester United ninka Ten Hag ahaa inta xil ciyaareedkan ka dhiman ninkaani kooxda uu sii joogi doonaa taas waa xaqiiqo sababtoo ah ninkaani kulamadiisa bandhigiisa aad ayuu u leeyahay kulanka Aston Villa hadii uu barbaro galo ama hadii uu guuleysto xitaa Manchester ugu aan ka gaaran ayaan dhilay Ten Hag inay iska ciiriyaan labada isbuuc oo fasax caalami lagu maqan yahay waa inay raadiyaan macnan cusubna ay ka heysadaan macallimiin badana shaqo aan tuujil ayaa kamid ah marka macallimiintu way badan yihiin labadan toddobaad hadii ay ku buru waayay Manchester United ninka Ten Hag ah xil ciyaareedka inta ka dhiman ninkaan lama burinayo taas ayaa idin sheegaya sababtoo ah Manchester maamulkooda kalsoonida waxay ku xiran tahay in labadan isbuuc oo ninkaani ay ku qiimeeyaan ay ka raacdeen shaqada hadii ay dhicweysi Manchester United marka Boris uma socota ayaana lagu leeyahay ninkii Tuchel ahaana qayb ayuu ninka yahay marka maamulka Manchester ayaana waqtiga u deyn doonaa sida en Daily Mail ay soo wariniso dhanka kale hadii aynu fiirino macallinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninkii Mikel Arteta ahaa wuxuu hoos u dhigay tartanka horyaalka in Arsenal la leeyahay kooxda ugu cadcad sanadkan ku guuleysan karto waaye cid kasta ayaana qabto laakiin Arteta kooxdiisa pressure ayuu ka dejinayaa ma doonayo in kooxdiisa pressure la saaro wuxuu leeyahay Arsenal diyaar oo ma ahan in ay tartan la gasho kooxaha Manchester City iyo Liverpool macnaha tartanka Premier League Arsenal wili uma diyaarsana ayuu leeyahay ninka Ten Hag marka dagaal maskaxeed ayaa bilaawday cid kasta dilla kooxdan ayaa wacad cad waxa laga yaabaa in cid dadkana inaha toosh adi ay kuu qabtaano hadii laga badino lagu jafo hadii aad badisidna waxa way kooxdan ayaa horyaal wacad cad ayaa lagu leeyahay Soomaa marka Arteta ma doonayo xidigis in pressure lagu saaro midaasi marka wuxuu leeyahay kooxdeeda een tartanka horyaalka wuxuu leeyahay tartankiisa oo ma cadcada ayuuna leeyahay marka naga daaya ayuuna leeyahay pressure-ka anaga diiradeena waxay tahay xil ciyaareedka in aan koob ku guuleysano kaliya ayaan xil ciyaareedka in diirada saaranay ayuuna leeyahay marka Arteta xidigiisa ayuuna pressure-ka ka qaadaya Daily Mail ayana soo wariniso ninkii Graham Sonis ahaa wuxuu leeyahay Manchester City aad bay ugu shalaysay ama ugu shalaynaysaaba Cole Palmer inay iibiyaan sababtoo ah ninkan in tayar oo jelsi ku sugan yahay hadda waxa uu go'day ninkani hal sano iyo dhowr iyo toban maalmood sababtoo ah ninkani jelsi waxay soo qaadatay agosto dhammaadkeeda ayayna soo qaadatay xilliga September ahaa ayuuna ninkani kulankiisa ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Blues u saftay tiri intaas la eeg ninkani muddada uu jelsi u saftay cid ninkani ka gool lagu lahaansho badan ma jirto tan iyo xilligaasi ninkii Cole Palmer ahaa sababtoo ah bandhigiis inaba caadi maaha ninkaani konton gool ayuu ku lug leeyahay ninka lagu magacaabo Cole Palmer hadda waxaa lagu leeyahay Graham Sonis kooxda kubadda cagta Chelsea way ku faa'iide ciyaarahaankani laakiin Manchester City waa kooxda ka shalaaneysa ciyaarahaankani wuxuu leeyahay Graham Sonis hadda lama yaabaya ayuuna leeyahay 150 milyan oo euro ama oo pound hadii Real Madrid xidigaani ay ku soo dalbato la yaab ma lahan ayuuna leeyahay sababtoo ah ninkani waa uu ismuuji bandhig fiican ayuuna sameeyay Chelsea lacag faa'iido ah way ka sameyn kartaa hadii Cole Palmer laga soo dalbado ay isku dayday inay iibiyaan lacag intaan la eeg hadii Real Madrid ay ku soo dalbato marka ninkani wax walba uu shaqeystay ayuuna leeyahay laakiin kooxda shalay toonayso waa Manchester City ayuuna leeyahay ninka Graham Sonis ah bal taayira Chelsea arinkan aragtidiina ka dhiibta Man City idinkan waad ku jirtiin ciyaarahanka ma ka shalaynaysiin bal aragtidiina ka dhiibta Blues ciyaarahankan hadii laga soo dalbado lacag intaas la eeg ma iibineysiin idinkan
aragtidiin ku darsada ninkan sidaas ayuu leeyahay sida ay wararkay leeyihiin dhanka gal ninki slot aha wuxuu leeyahay haa kolob wuxuu sameey jiray aniga ma sameeynaa ayuu leeyahay kulan kasto aan ciyaarayo diyaar ayaan u ahay liverpool in aan ninkan kulmada aan la ciyaar kooxdeeda waqtiga li ciyaarsi diyaar ayaa u nahay ayuu leeyahay mi ayuu leeyahay kolob oo ka doodayo kulmada lunch time macna liverpool galabta waxay ciyaaraysa xilliga lunch time ka aha kolobna ween ogeyn in uu xilligaas aad u dhibsan jiray premier league in xilligaas la ciyaarsi sababtoo ah waa kulanka ugu horeeya lunch time la bilaabayo haddana kooxaha كل هذا اللي جنبر لو دغنا ما هو ماركا كلوب ونعبنا جيري جول دروين اما باريجو ايو لغل جيري ان او غوليستو كلمه لانج تانكا نينكي كلوب اها و كو ديبتون جيري لكن اسلود وخليه اني سداس بيه وقت كاستا هدي لي كينو واحد دباتا او ما اركيونا لي كلن ان كدوداي ما لهن جدول كدي وقتي او سو اادو ديار ايانو وها ايونا لي اسلود ني كان ان با عادي ما هن ليفربول سيدو او ليلي با هل كلن لغ بدي انت كلا وا لغ بدي يالين كان باريج ما لغلاي لكن كرون كلا كريستال balas galabta an xogoho an taaganahay salalis bag ayaa lagu ciyaaray liverpool ama lagu adkeyn doonaa bal waqtiga ayaan u deen doonaa sida daily mail ay soo wareenayso dhanka kale kooxda kubada cagta manchester city aad bay ugu xanaaqsan tahay gudoonka premier league iyagoo hadda dagaal ay kula jiraan 115 qalad oo daacad ah iyo gudoonka premier league in manchester city ay daacad iyada naftirkeeda ka gudbisay ka guuleysatay in ognahay hadda manchester city maamulkoodu xitaa taagan yihiin kulamada premier league dib hanalo dhigo macnaa waxaa la ciyaari doonaa June iyo July koobka kooxaha adduunka ayaa xagaaga dambe bilaaban doona marka uu dhamaado way ay yarta ciyaartooda inta yar ay ku nasan karaan sababtoo ah waa la daalan yahay Premier League hore ayuu ka bilaabanaa marka gudoonka Premier League ay Manchester City cusi waxay u dirsadeen in xoogo dib loogu dhigo laba toddobaad si ciyaartoodooda ay u nastaan sababtoo ah ciyaartoodu kulamada aad ku badan way ka dhibiyeen ama way ka qeyliyeen haba uu horeeyay Nick Rodri ahaa laakiin koobka kooxaha adduunka ee la ciyaari doono mareekanka ayaa lagu ciyaar doonaa iyadoo la daalin yahay ayaa la iimaanaya haddana premier league waqti yar kadib premier league ayaa bilaaban doona marka manchester city codsigeed waxa la leeyahay xaggaas iska dhiga waad ciyaaraysiin premier league waxna siin la dhahay ma jirta ayaana la leeyahay sida in wararka ay leeyihiin dhanka kale laacibka bisha september la league waxa ku guuleystay lamine yamal ninkan waa u qalma bandhig fiican ayuu na sameeyay ciyaarahankani ayaana ku guuleystay xidiga bisha ee la liga ninkii yamal aha romano ayaana soo daabacayo tarana sawirka diyeena fiir real madrid ayaa ilgaar ku heeso weeriyahanka isla arkay colombia juan dora waa suba sab ayaa loogu magacaabay ninkani badala duq soo galo gooshiis hadii lagu soo bilaabo gooshiis marka real madridna way ku soo biirtay tartankiisa football insider ayaana soo wareenayso manchester city ayaa kala hadashay ciyaarahanka qadka dhex kooxda crystal palace adam rayton laba tan jira si uu noqdo bedelka Rodri maadaama Rodri dhaabac dheer oo kaga maqnaa doona marka Manchester City qadax badan ayay baadi goob ay ugu jirtaa transferka hadalheynta xantana aad bay wadan City in qadax baadi goob ay ugu jirtaa hadana ciyaarahankani ayaa la xariirnay football insider ayaana soo wareenayso dhanka kale Liverpool ayaa ilgaar ku heeso inay la soo saxato weeriyanka reer England kooxda Crystal Palace Ibijre Easy oo 26 jir ah Crystal Palace ayuu noo ciyaaraa Liverpoolna ciyaarahankani baad goob ayayna ugu jiraan bisha Janaay ayayna doonayaa inay xidigaan ay u dhaqaaqaan sida football insider ay soo wareenayso dhanka kale kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid labadu waxay qorsheynayaan inay u dhaqaaqaan ciyaarahanka qadka dhex kooxda Arsenal iyo xulka Ghana Thomas Partey oo 30 jir ah ciyaarahankani ayaa ilgaar ku hayaan kooxda kubadda cagta ee labada kooxood reer Spain Arsenal maadaama Marin ay soo qaadato waxa laga yaabaa Thomas Partey inay iska iibiyaan sida Team Talk ay soo wareenayso dhanka kale hadii aynu eegno Edison Cavani ayaa u sii heshiis cusub kooxdiisa Boca Juniors oo kula sii joogaayo ilaa December 2026 ka ciyaarahankani oo Europe waqti badan ku soo qaata hadana dhankan America ayuuna joogaa heshiis cusub ayaan u sii heshiis Romano ayaana soo daabacayo dhanka kale Paul Pogba ayaa dib ugu soo laaban doono bisha March ee sanadka dambe maadaama ninkan 4 sano ganaax garka loo geliyay hadda dacwadii oo maxkamadii uu ku dabacaray ugu dambeyn uu ku guuleystay 18 bilood ayaan loo dhigay waxaana ku ekaan doonta match marka ninkii bagbaha aad buu faraxsan yahay dib ayuu noogu soo laaban doonaa garoomada sida in wararka ay leeyihiin ugu dambeyn hadii aanu fiirno kulamada la ciyaari doona maanta ilaa caaba Crystal Palace iyo Liverpool waxay ciyaari doonaan 8:00 ama xilliga qadada ayaa ciyaari doona 8:00 Arsenal iyo Southampton 5:00 galabnimo ayaa ciyaar doonaan
مانشستر اي كوخ كوبد عاكتي فولهامنا شنت قلبني مع عيار دونان نيوكاسل ايفرتون هل ساعه يود عيار دونان لليغا دي ان او اغننا ان كوخ دا كوبد عاكتي ريال مدريد فالريال كلن عاد عاو افر ساعه عيار دونتا هلكا دنگاني ودس ليغا باير ليفركوزن عيار دونتو ان بروشي سيدو كلو عيار دونتا ان ايتاليان زير ايدا دي ان فيرنو انتر ميلان تورينا اي لا عيار دونتا بار كلمداس ايا جيرو وخي كوسو كره برامجدين خيغا ايا نكو مقلي دونتان انت ايا كوسو كوينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.